dagaalamayaasha al-shabaab ayaa lumiyay gacan ku haynta degmada aadan yabaal oo ahayd degmadii ugu dambeysay oo ay kaga sugnaayeen gobolka shabeellada dhexe markaa laga tago deegaanada qaar aadan yabaal ayaa ku dhacday gacanta dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya kadib dagaalo maalmo qaatay oo ka dhacay deegaanada ku xeeran halkaasi waxa ay maamulayeen in ka badan 15 sano waxaana ay ka mid ahayd meelaha sida weyn al-shabaab ay ugu xoogganaayeen gaadiidka gaashaaman iyo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa gudaha u galay degmada kadib miinabaar xoog leh oo laga sameeyey wadooyinka galaa iyo gudaha degmada aadan yabaal qabashada aadan yabaal ayaa waxaa door weyn ka qaatay diyaaradaha dagaalka wadamada saaxiibada dowladaha soomaaliya iyadoo ciidamada lugta dowladduna dagaalo fool-ka-fool ah ay la galeen dagaalyahanadii sida weyn isugu gadaamay aadan yabaal balse ugu dambeen laga faramaroojiyey ee al-shabaab aadan yabaal waa degmada keliya ee ku harsaneyd gacanta al-shabaabka shabeellada dhexe marka laga tago deegaano weli ay kaga harsan yihiin gobolka waana degmo istaraatiiji ah oo ciddii gacanta ku haysa ay suurtagal u tahay inay u dhaqaaqdo dagaal dhowr jiha ah oo ka baxsan gobolka madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan degmada aadan yabaal isagoo tilmaamay in al-shabaab ay hore u sii wateen shacabka degmadaasi ku noolaa al-shabaab oo horey cudud ciidan ugu soo bandhigay deegaanka masaajid cali gaduud ka hor inta aan laga faramaroojin ayaa waxaad ku maray inay difaacan doonaan deegaanada ay ka maamulaan gobolka shabeellada dhexe saaki ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada aadan yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulay jiray waa ka guureen waa ka huleeleen kuma ayan dagaalamin xataa ceelashii biyaha ku yiri ayay mambadii ka siibteen dadkiina inta afduubteen ay kaxeeyanayeen awoodiya ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka haddoo idinku dhex jiro lidama weerari karo lidama duqayn karo lidama waxayn karo ayagoo leh nimanku waa nimankaas awal waa ogeyn iyo sooman teedaan dhulkii aan ogeyn ceelasha waxay ku sameeyeen waa ogeyn baabuurta shacabku jidka marayso safarka ahayd oo adeeganayso tuulooyinka magaalooyinka u adeeganayso raashinka siday raashinka sidiis u saaran inay gubeen waad ogeydeen maantana aadan yabaal ayay ka siibteen labadii ceelo ku tiilay bambooyinkii biyaha shacabkiina inta afduubeen ay ka haysteen maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kaloo laga sii eriyey kuwii horeo laga soo eriyeyna sidaasay yeeleen oo aan mithaal usoo qaato gobolka hiiraan kuwanina siday yeeli doonaan meel kastoo ay ka cararaanna sidaasay yeelayaan qiimaha aan bixinaynay ka mid tahay nama niyad jibinayso nama cajis gelinayso ciidanka xoogga dalka soomaaliyada tegay way arkeen ceelashii way u dalbeen bambooyinkii waa loo sii wadaa waa la gelinaya ceelasha dibaa loo kicinaya qabaailaa isdiraray ciidamada amniga waa kala celiyeen ceelalaha la gubay ceelashii doon dib ushiisiin gobol waa waxeen waa hawshaas hawsha dowladdu ay ku jirto waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo uga mahad celiyo dowladda hir shabeelle iyo dowlad goboleedka hir shabeelle iyo dowlad goboleedka galmudug oo madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda runtii u istaagay frontiga taagan uun ka soo laaban miina qarxaysa iyo xaggaa tegin aan ahayna horay taagan ee meelaha ugu horreeya fronta ugu horreeya maalin walba taagan daba taagan muxuu ahay ciidanka sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa koonfur galbeed dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo dowlad goboleedka jubbaland oo diyaar garow aan caadi ahayn sameeyeen dadkoodana abaabulay ciidamadoodana abaabulay kaashanayana muxuu ahay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo meelaha qaarkood roobabaa ka da-ay dhulku waa dhul carra madow ah oo dhiiqa oon la mari karin waa caqabado oo ciidamada ay horumarkii ay sameyn lahaayeen ay ka sameyn waayeen way jiraan laakiin labadaas dowlad goboleedna waa meelana waa ka raacdeeyeen shabaabkii inta kalena waa u diyaar garaysayeen waa kusoo socdaan dowladda federaalka soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer ah waxay soo saartay warar ay kaga hadlayso dagaalka ka socda gobolka shabeellada dhexe iyada oo dowladdu sheegtay in dagaalada ay ku dishay nambar badan oo ka tirsanaa al-shabaab hubiyo gaadiidna ay ku qabsatay inkastoo al-shabaab dhankooda ay sheegeen in dagaalada ka socda gobolka ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada huwanta gobolka shabeellada dhexe ayaa ka mid noqonaya gobollada al-shabaab aysan degmo ka maamulin haddii dowladdu ay xejisato gacan ku haynta aadan yabaal
دولت فدرالك سوماليا ايا دور جيركو عليسي ان اي كاقو انتها ان الشباب اي كاسو افجرت سوماليا ميدوغا افريكا ايا عيدا مدى سوماليا وغوهم بليهي قبشادا دقمدا آدن يبال ارقيقا قاركا اي ميدوغا افريكا وقابلسن سوماليا ايا عيدا مدى الدولت اي ساحي بدو دا كوبوغا ديي حقي جنتا قعن كوهنتا دقمدا آدن يبال وحاو شيغي ان اي بوغادين ايان عيدن كحوغ دالك سوماليا اي ساحي بدا او هول قلد ملتري اي سعونيا kumujiye inay awood u leeyeen inay al shabaab ka qabsadaan deegaanada ay maamulaan warka midowga afrika ayaa soo baxay wax yar kadib markii dawladda soomaaliya ay si rasmi ah u shaacisay in al shabaab ay kala wareegtay degmada aadan yabal isla markaana ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dawladda zakari ahmed muse tv ga shabelle بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laaga fursad ee goolato shay kbeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami